habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysay halkan waa TV-ga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka qodobada ugu door karoolad warkeena ku maqli doontaana waxa kamid ah wasiirka qorsheynta Soomaaliland ayaa maanta soo kormeeray wadada Bak iyo Borama wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay dood ciwaankeedu ha geerdi socodka dimuqraadiyadda dalka iyo hirgelinta doorashada dadweynaha Booliska gobolka Bare ayaa gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dhacdadii qoyska Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Boosaaso. Intaasii waxay ahayd qodobadii warkeena ugu door karoona imkii haatan qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhameystiran. Marka la isku soo noqdo wanaagsan. Aynu ku bilownay wasiirka qorsheynta Soomaaliland ayaa maanta soo kormeeray wadada Bak iyo Borama. Sidoo warkaasina naga soo warramay wariyahaaga Aalaabo naga soo warramay magaalada Borama. وفتي بلادن و هوغامينيه وزير كوزارة دا قرشين تا قران كا سومالي لان دكتر احمد آدم بوحاني وكمي دا هايين ماريا هاي دو ودوين كا سومالي لان يسودو كلا قار كمي دا حلدبانة دا قلاها وكيلة دا سومالي لان يمسوليين كلا ايا ماان تا كورمير بلادن كو سوماري ودادا اسكو حداه بورمي باكي هل كاسي او سي هاب سامي اوغا سعوتو ودادا سي مركي اي غارين وفتي غاني ودادا اسكو حداه بورمي باكي سي وربحنك اگر دغيستين انجنيرا دا قعان تاكو هيا ودادني ايا اوغو وربحي هل كاي سعوتو وحنا يدهدين تقني بشي كوبادة سنتكن وحنا نقدن عركاوة دي ان 6 كيلومتر عركاوة وان دمسترني او عيد فاين اللومبا وحرسان بورتي آد كواد كينا دمان كتكي دي انكستي ميالير انو حرسين آد با ايضا او دمسترني ما انت نارار كينو انو وضا دي قبت قبت هاي وحسو مالهوروغو ما وضو حيتري وحي رقوك عو ربنا اقبلو walla arkawi loon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka qorsheynta oo isagu u tafaxaytay suurtana galiyay in ay lacagtaasi iyo laga daayo cid kale loo dhiibo wasaaraha loo dhiibo hay'adda wadooyinka loo dhiibo Soomaaliland si dawladdi ay u muujiso wax qabadkeedii horumarinta wadooyinka shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba yaani waxaan wali aragoonaan maqalbayna tuseen nimankaas shanta aroortii ilaa koodu maalintii way shaqeeyaan شنت أروتي ده يشغل خجلان، هاي هداني هاي ده سجلنا مدرس إنت هم سوسمي ساتين ما. رادانا حلب على دي آدي آد بارقوم هم نقلنا، سأل الله سعوتان دقمة دم بكي ودقمة وحص وصار ويان، دوينا هرب بكي مرك الويدية بهيدو ده، بقول تير بكو عشاء إنه وضاح. ما أنتنا ملف عم بومرسا إن شاء الله. سومال لان ومش كلي إيه وضحمة إنت هلا جاي كشرت، وقال ده رمرت ودوين كم بسول تاي، صدق حلا أتنك دقمة دورشك وضن كجمهورية سومالن وملها وقت كا مدحونا جمهورية سومالن وأمر عدك بحية سيد الأسكوب بنين لها بورم يبك خير الله سيو وسيرك عقها قبل بحلة بلا وجيسي لا مركي كوباد أو وضد أصيل بلا بيو وان كوباد سعني إنك دبده كريه حيبوها مدحونها أرنكا هنو ولا وضد تكني إلى تجي وان رجينية إن أنا هاد دمبرة كل سفي عن وقصي شقين دون عمره وديها وسارة قرشين توسيرة ده وقاها وش بدل جب جب دي وزير كوزارة دا قرشين تا قرن كصومالي لأن دكتور أحمد آدم بو حنا يا كهالله بسمها شت كني وحنا ويري شلي وانو عبني إني دول كاس دريق مال الله هين ما أنتو حنا صار إلهي رقوم هاد نقنا إن أنو ما أنت الباب كي بكي جودها وقلينه أنا قول مرينين طريق عصلاه دوحة هاي تصبح كربوت ومرك عبر كيس مكلا الشيعو وكدواني انت ان سو غويناي 16 كيلومتر كدواده تاس وا ويلاي فلغي مهد قيبته لباد وها اسكله مدخوينها جمهوريه او مركانو ارغده اوو تگنين لا فريسناي رنتي سي هاغر لاانا ماريهو الى جوغو يو وزيركا غاديدكي هرمشيددكا توس اوو امري او يري ميشاسي مودي ايغا خيدنيده فورا وخي قلبا گيي مدخوينها سيدا او نو غرب جوغسداي الله هي ان wixii ragu kaco rabin aqbalo way rimoodaan wixii intaas ka dambeeyay waftigaani ayaa waxay u kicitaan deegaanka degmada Baki halkaas oo si ballaaran ugu soo dhaweeyeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Baki anaga maanta istabaax baan ku nahay mar hadii wadadii goolkii yeedagii aan ku jirnay Muuse wal naga furtay waxa weeyaan wax noo hadal ma jirtaan la isnaasay loogu dhameystiran tahay wax qabadkii marka doorasho la gaaro goobaha codbixinta ku dhirigelinaa dadweynaha reer Baki ee maanta halkan isugu yimiday in ay kaarka qaataan kaarkaasi oo aad ugu xirnaan doona wax qabadkiina iyo kolba wadanka meesha ka galaan iyo qiimeynteena guud ahaanba marka waxaan idinku dhirigelinaa maadaama horumarkii uu socdo horumarkiina lagu qiimeynayo tirada dadka inaad kaarka aad u qaadataan rajaynaynaa hadii la yiraahdo marka intaas sameeyno kaarkaasi la wada qaato ee wadadaasina isku furanto inta dambeyna cid walba ku xisaabtami doonto codka gobolka yaala mid degmada taala sidaas iyo codka lagu xisaabtamayo laameeyay inaa dhimana soo raaci doona aniga oo axmed aadana
إن أنا كهرين إلا مقالة اللام اللي وصو حرو إبك صوك شو قدهين وحان إيقا كينا يتاسنا حقيقة قنتا إيه دقمد بكي آي تحيبا إيقا كينا داد رنتي وحصو صار لي داد خرو مريد قراءت كودو آدو فرنية هاي دقان ما أنتو أمدو دا دقنتا هاي ونحن حافظ قارا لوشا بذينين حدنا صدا آي تحي إلهي حكو كيسا قفلنا وقفي مادة مد مرتئة إيا مد قان عصداء عليس كو أهي سو قليتان كيدو حين نقو أبال قوذين حكومة دا هدبا وسداوي وحنو أبال قوذين محي فرطا نقو أبال قوذين وسارد أريمه جوده سومالي أيام أنت مجال ده مقتل شكو قبضت دور عوان كده هاجر دي سعد كده مقراضي أنت دل كي يهرجل أنت دور شدة دوينها سد ورك عسين مجال ده مقتل شين ناقص أدري محمد عبدي اللي ودود دوينتي وجوه الرئيس إنه إذا إيه لقبتني يمركي لجاري شيء كوس أبسنا أريمه دور شوي كدل كا دود ده جن وعي سوق من قابس وزارة أريمه جوده فدرال كي يدي بشيء أنت حكومة فدرال كي سومالية أي عوان كيدو هاجي دي سعود كديمقراطيين تدلك يرجلين تدور شدد ويني وحانا لو قلت لك لين برشد فهم في عنا كهشو حنان كاللو قرشي يدور شو ينك دلك يلقيه الشيي مسؤولين وكمد ها وزير كوزارة أمن قدها محمد شاق أحمد علي الدودشي عمنا كسعودي ورد برشد الرئيدك أقول يا أنه يشعي قانو أي دود مرتكو هاكو هاسو سعيميسن فهم ما نقله ولو ذاقي دادكي مدشة جوغي إكاكوبنا قيبها كالدوان برشد وغورين وحامدش هذا الكجدي وزير كوزارة داريمها قدها حكومة فدرالك سوماليا أحمد معالم فيقي أوشيغي إن وزارة دو أي دودان كو قبان دونتو ميربادان أوكمي دادالكا دودان قبالادان واكا قبان دوننا جوبالان يو سود واستي يو غالمدوغ يو إرشابيلة يو قبال كمنادير وهادا حالكان دادكان بدن كي سويدي أي جوغين وي سعون إيسا ودود سعون إيسا ودود dadku ay ku darsanayaan meel kale walwalka laga qabo waxay taa waxaan xaq leeyahay waxaan baarlamaanka Soomaaliya awl balgeen jiray sideed qof ay sheegeen oo masuuliyiinteena waa kuwi go'aanka noo gaaray doorasho dad badan laado hal qof oo ka doodo shacabka ma jiro shacabkii marka la yiraahdo raawadi baa leeyahay in suuliyiinka wax dooranayaan sideed qof sidee doorasho go'aan uu gaareysa waxa kale laado way marka dulki culimadu tan soo kale way yaan wqooyi loo kaadin yaan xaq loo kaadin ya xaq loo kaadin markii dambu kor u kaadiyay qofkii marka runtii meel fiican baa la joogaa dalkuna hadduu ka doodayo waxa la yiri dagaal baa lagu jiraa dagaal haddii lagu jirayaa yiri shaqo kale ayaan la qaban dawladda ma dagaal kaliya u yaalla dhinaca kale martidii dooda ayaa si qoto dheer uga hadlay mowduuca dooda dadweynihii siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee ka qaybgalay dooda ayaa su'aalo iyo aragtiyo la wadaagay xubnaha martida ahaa marka la fiiriyo odayaasha waxay soo saareen su'aalo waa ka iman karaan laakiin waxa inta laga dido laga qayliyo buuq laga abuuro caqabad noqon kara ma aha waa haddii niyad sami ay jirto waa haddii ay jirto aragti ku salaysan waddankan melbourne nagaga fariistay meeshii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo 2015 doorashay dad badan oo dhigay waa ka dhaqaaqi la'yahay marka 2015 maanta waxaan marinaa 2023 waa 8 sano 8 sano waxaan fadhinaa doorasho dadban ma lagu sii jiri karaa doorasho dadban doorashada ugu dambeysa la galay waxaad ogtihiin dadka qaarkood sida kuraasta ay kusoo qaateen lalama tartamin xataa dadkii ay keensadeen oo soomaalida ay magaca u bixisay oo lasoo garab fariisiyey waa isku aamini waayey wuxuu yiraha ii tanaasulo marka qaran saas ma lagu ahaanayaa saas ma lagu sii jirayaa meesha waddanku uu joogo haddaan hore looga dhaqaaqin oo geesinimay ku dhacaan la yeelanin wax ma soconayaan waxaa la galay dagaal runtii dagaalku dadkuna qeybay ka ahaayeen oo dhibaatooyin badan halku meel ka bilaabeen dowladdana gacan ay ku siisay waxaa socdo dagaalkii inuu hadda meesha dhexe maraayo hadda iyadoo dagaalkii meel dhex maraayo oo dadku u sii jeestay dhinacaas oo wejiga hadda labaad la sugaayo ayaa haddana hadda waxaa furmay dood kale oo ah
دور شقة في عاد إيوه إكستنشن لسميه إيوه نظام كي دستور كي وحلاقة بدلها حالات كلها أبورت مرك وحيامها عن رمني مرك إنا لين هاي بروسيس كل مرة مرك استحلاقة فكر وحياتها هاي تدكو مرك مالكو جيستا هديد بوك مالك الباب كل وفره كين واقص ولا أبنا هاي كن سوقان واتكانيسا ده قال باكس عدد قبل هذا قاركو qarkoodna way go'een ba wa Soomaaliland waxa weey dawlad gooni han haybi leeyahay budlaan hadder wad u jeedin meeshii mareeso doorasho qof iyo cod ayaa loo qabanaya wa in la is weydiyo su'aashaas meeshan waxa ka dhacay doorasho la is waafajiyay ka dhacday maamul goboleedyada doorashadooda ayaa la mideeyay in la mideeyaa waxay keentay qarkoodna in wax loogu daro waqti qaarna waqti laga jaro marka dadku inta badan extension bay leeyihiin marka qarkood waqtigoodi waa qayb laga reebay qarna waxba loogu diray waana mideyn maxamed idle universal tv muqdisho booliska gobolka bare ayaa gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dhacdadii qoyska Soomaaliye loogu geystay magaalada Boosaaso waxa shirka ku saabsanayay maanta dhacda ayaamahan la ila shalay la wareejin xal la wareejinay baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad شفتها أنت أقول عن صوت دوبين لأن أصلها أن كسر جدا وحيالها ليرادو تيك توك يدك سكوا عليه كسر جدا مهمة دمرك إنه أوفر الشركة وحوي دتك دباتوين كجستي أو بوليسكو دعوة واحد على الحلي حبين هري لما أوجان شلي وحلا أوجان الحلي بوليسكو حلي إلا أنت كأوجان إلا ساكة وحكو جيران شغو dadada waxa geysatay tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen waxaan rabnaa inaan cadeyno afar qof oo kamid ay inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono hal qofna uu maqan yahay insha Allah isagana rajaynaynaa inaan soo qabano waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada waxaan u maleynayaa bulshadu waa dareemka dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iya abuuska ay dadka ay u geysanayso haddana dadka dhibaatooyinka sameynayaa waxa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikTok dadka ku dhaxmara ay gaarsiyeen inay dhibaatooyinka inta leeg bulshada ka dhaxsameeyaan waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha aan shaxdarrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatooyinka u keenaysa ama samacadarrada inaan hadaan booliisnahay meel adag uga soo jeensano horena aanu la dagaalami jiray haddana aan la dagaalami doono marka waxaan leenahay muhiimadu waxay tahay bulshada inaan u cadeyno in dadkaasi xiran yihiin sharcigana la horkeeni doono bulshadu ay sidaa u ogaato aad iyo aad waxaan soo wacay bulshadaana soo wacday qaybaha kala duwan qof kasto wax qirada ama qof kasto wanaag ka talisa uu ka dhidhiyay waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno inay sharciga hor imaanayaan afar ka mid ahna xiran yihiin midka kale tan aan ku rajayn weynahay inaan ku soo daro insha Allah bulshadu ay sidaa ay ogaato muhiimadda iyada intaas weey waa kulli sharciga hor imaan doonaan laakiin muhiimaddu waxa weeye kulli anaga booliska baan ahay waa wareysanay waxaan nagama qarsoona information koodana waan helay sawirana waa iska duubeen guriga tagistiisa markay tagayeen dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydiiyeen saasay ku tageen haddana waa qiraalo maba aan kirsanayn iyagu inay guriga tageen albaabka fureen kiiskana ay sameeyeen marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa laakiin anagu waxaan rabnaa inaan cadeyno dadkii geysteen shan ahaayeen afar ka mid ah xiran tahay insha Allah sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo intaas aanu rabnaa inaan si fiican u sheegno culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa warmurtiyad ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood sida warkaasina magaalada Nairobi naga soo diray Cabdi Fataax Farax Sane kulankan oo ay markii labaad isugu yimaadeen magaalada Nairobi culimada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa qayb ka ahaa culimadaasi Sheikh Maxamuud Shibli Sheikh Maxamed Cabdi Umul iyo Sheikh Jiir
culimada ayaa baa ka soo saaray in la baajiyo colaadda ka socota magaalada Laascaanood iyaga oo inta uu kulanku socday isla gorfeeyay dhibaatada ay hore uga digeen ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo geystay khasaare badan oo naf iyo maalba leh culimada ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay isla garteen in la baajiyo dhiigga dadka Islaamka ee daadanaya lana garab istaago dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay colaadda ka socota magaalada Laascaanood ugu horeen waxa goobta ka hadlay Sheikh Maxamed Cabdi Umul, Sheikh Maxamed Sheikh Usmaan, Sheikh Maxamed Usmaan Cali Sow, Shariif Dawil iyo Dr. Maxamuud Abu Shayba. Waana arrimihii ay weligoodba isu taagi jireen bay qayb ka tahay oo dhibaatooyinka umadda haysta iyo wixii soo kordhay iyo qaar ahaan dhibaatooyinka waaweyn meel walba ka dhacaanba inay dowrkoodii kaalintooda ku yeeshaan tii un bay qayb ka tahay insha Allahu Ta'ala. Arrintana hadda ma aha erin dagaal socda ama lagaga qayb qaadanayo ama lagu shidayo ma aha. Mowqifka culimadu ay dagaalka taagan tahay waa kaas bayaankana lagu cadeeyey. Culimo ahaan aada iyo aada u maaragtay ugu boorinayna ummadda Soomaaliyeed inay u gargaaraan walaalahood sidii horeyba annagu aan ugu istaagnay u gargaarka ummadda markay dhibaataysan tahay. abaarihii culimadan halkan fadhida bay ahaayeen dadkii u istaagay fatahaadii baladweyne suuqa weehaan iyo markasta oo ummadda Soomaalida dhibaato ku timaado culimadu sidaan bay dhaqankoodu ahaa haddana tii unbay raaceen waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dadkaas ku dhow 200,000 oo qof oo soo qaxay in maaragtay la gaarsiiyo wixii qof kasta naftiisa uga go'i karo awoodo. Walaalo muslimaha la yahay, Soomaali baa la yahay, dagaal intaas uu socday laba arag lamaana maqal cid ku guuleysatay. Marka culimadu say soo jeediyeen waxa weeyaan walaalayaal oo dagaalka joojiya si guudna annagoo wada jirna oo kala maqneen aan u gurmanna walaalaheen dhibaatada ku dhacday oo xaaladaas marayeen oo dadkeenni ay baabaasiyeen wax dhaawac iyo wax dhinti iyo wax maanta ku sugan iyo wax cudurro hayaan iyo gaajo ku dhamaanay ayeen dhammaanteen inaan u wada gurmanna aan ku wada talagalna. ugu dambeyn waxaa warbaahinta la wadaagay warmurtiyeedka ay soo saareen culimada Sheikh Maxamuud Shibli. waxaa dagaaladaas dhowrka bilood socda ka dhashay dhibaato lixaad leh oo soo gaadhay shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. kow, waxaa ku barakacay ku dhowaad 200,000 oo qof oo u kala qaxay meelo kala duwan. laba, dadka barakacay waa dad tabar iyo taag daran oo maato ah sida haween, caruur, bukaan, waayeel iyo wixii la mid ah. saddex, waxay dadkii ka qaxay dagaalada hooy iyo gabaad ka dhigteen masaajidda, dugsiyada iyo goobihii waxbarashada, waxayna saameyn weyn ku yeelatay deegaanadii ay ku qaxeen. afar, waxay dadkaasi u baahan yihiin wax kasta oo nolosha ka mid ah sida hooy, cunto, biyo, caafimaad iyo wixii la mid ah. waxay dadkaasi bannaanyaal u yihiin inay ku faafaan cudurro, macaluul iyo dhibaato kasta. intaas iyo dhibaato badan oo aan la soo koobi karin awgeed waxay culimadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas tabaalaysan ee walaalahood ah. ganacsatada Soomaaliyeed oo looga bartay inay dadkooda u gurmadaan marka dhibaato weyn dhacdo waxay culimadu si gaar ah uga codsanayaan inay gacan weyn ka geystaan gurmadka oo ay hantida Allah siiyey walaalahood ugu gargaaraan. waxay sidoo kale culimadu ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay dadka dhibaataysan u danqadaan, kaalintooda ka qaataan taakulaynta dadkaas dhiban. wixii gargaar ama kaalmaah waxaad ku soo hagaajin kartaan magacyada hoos ku xusan iyo telefoonada shaashada idinka muuqda. Sheikh Maxamuud Shibli, Sheikh Cabdirazaq Cabdullaahi Jiir iyo Sheikh Cabdiqaadir Boobe iyo bay biil nambarka 919-7 raacsana countiga 999-299-3-1
أكونتي مقع أكونتي وأنصار السنة تراستي عبد الفتاح محمد عبد الفتاح فرح سنة يونيفرسال تي في نيروبي مرايح شركة دردور نودويك شاملودي عبد الكريم عوك أي كحالي شركة يوحى عصيبة بلشدة وحيان وكان مرايح الرماسي كحالي وحاد الذي سيكم بدها سيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى أيام حد ما أنت تسكله waxaan u mahadcelinayaa bahda meediyaha oo ka soo qayb gashay maanta shir saxaafadeedkan ay qabaneyso shirkada Durdur Network oo ah shirkad cusub oo ku soo biirtay dalka iyo deegaanka Puntland shirkada Durdur Network anoo ku hadlaya maamulka magaca shirkada waa shirkad cusub oo ka shaqeynaysa adeega internetka iyo isgaarsiinta shirkadan ujeedka loo furay waa inaan buuxino baahiyaha macaamiisha internetka iyadoo la tixgelinayo dhinaca qiimaha iyo tayada adeega hadii ay noqon lahayd habka macmiilka uu ku helayo adeega iyo tayada adeega iyo xawaaraha internet uu isticmaalayo horumarkan walaalayaal dunida maanta ka jirta ogtihiin waa mid la xadsaday oo aad u hormaray nidaamka ganacsiga iyo nidaamka waxbarasho wuxuu u sii badanayaa dhinaca e-commerce oo ah hub online system ah oo ganacsiyadu maanta ay maarayt culays badan saarayaan adeegaas e-commerce-gu wuxuu qof walba awood u siinayaa inuu gurigiisa iyo xafiiskiisa waxna ka gado waxna ku iibiyo sidoo kale waxna ka soo iibsan karo sidoo kale waxay waxbarashada awood u siinaysaa internetka fiican inuu ardaygu waxbaran karo isagoo gurigiisa jooga isla markaana oo waxbari karo haduu macallin yahay isagoo gurigiisa jooga hadaba si loola jaan qaado horumarka dunida maanta heerka maraya ee ganacsiga iyo technology-ga waxaan go'aansanay inaan furno shirkadan cusub oo ah shirkad ay dhalinyaradu aad u soo dhaweyn doonaan sidoo kale maadaama ay yihiin dhalinto kuwa ugu isticmaalka badan internetka waxaan istaraatiiji ahaan ka dhiganay inaan hawlgelino adeegyo cusub oo tartan xoog leh ku soo kordhin doona ganacsiga iyo horumarka technology-ga iyo internetka deegaamadeena sidaad ogtihiin waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin inay helaan adeega internetka oo ay caqabado ka haystaan hadaba waxaan qorsheynay in adeega internetka gaarsiino dad badan deegaano badan oo u baahan xiriirka technology-ga si ay fursad ugu helaan inay dadkooda la xiriiri karaan si fudud anagoo ka duuleyna dhinacaas ganacsiga iyo baahinta internetka iyo adeega xawaaraha leh waxaan sameynay cilmi baaris ku aadan awoodda waxgadashada qaybaha bulshada sida dhalinyarada iyo dadka aan shaqeyn iyo ardayda si aan u diyaarino adeeg affordable ah oo ay awoodi karaan tayadiisuna fiican tahay si aysan u dareemin culays dhaqaale iyo hoos u dhac tayada dhinaca quality-ga haddaba waxaan dhalinyarada u sheegayaa maanta inaan u keenay adeeg internet oo ah kan ugu jaban deegaamadeena iyo dalka guud ahaanba taasoo ah bishaaro gaar ah oo ku socota dhalinyarada shirkadan Durdur waxay ku diyaarisay SIM cards aad qiimo jaban ku heli doonto iyo adeeg internet ah oo xawaare sare leh sidoo kale waxaan u diyaarinay macaamiisheena ku hadalkii ugu jabnaa dalka gudihiisa iyo local ahaan qofku uu kula hadli karo iyo asxaabtiisa sidoo kale waxay shirkadan Durdur leedahay adeega kayd oo ah adeeg MMT ah oo lacagaha isugu diri karaan maadaama dalka uusan lacag cash ah oolin in ay awoodaan inay lacag ku dirsadaan isla markaana ay uga shuban karaan si ay adeegeena u isticmaalaan xirmooyin bundles internet ah iyo kuwa ku hadal ah oo aad iyo aad u jaban anagoo ka duuleyna walaalayaal shirkadda Durdur mudnaanta shaqaaleynta iyo shaqaalaha iyo horumarka ay ku leedahay iyo xoojinta shaqasiinta maanta shaqala'aanta ah waxaan qaadanay shaqaale dhalinyaro ah oo aan ku xulanay aqoon iyo imtixaan iyo xirfad isla markaana la siiyay tababaro si ay macaamiishooda u qancin lahaayeen adeegana ugu qancin lahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay wado in mudaaxineed oo laga dhisayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Muddo sanado ah oo burbursanaa kadib,
لامغان او كويالا واحد ادويني اي دقمدة دينيلي ايا واحا هادا لقرشين ايا ان لقود نسيس كتاشي ددويني او تاقاركي ليا مامولك قبل كبنادر سادح كيلومتر او دين هاي لامغان واحا هادا وجيكو باد لقدس ايا حال كيلومتر اي بر قدوميها مامولك قبل كبنادر يوسف حسين جمعالي مدالي واي وهلين ايا ان كوحيين كيسا امنقاي سياسة دا محمد احمد ديري يبو مامولك دقمدة دينيلي او دياشا دقنك يا قيبها بالشدة يا كقيب قريب من أصحاب الضد لقى حدقة اسمها لاميجن قاركم بدقن عصت هذا يقضي عش الدجان كأي أجهرين كهذي مهمة ضد اسمها لاميجن أولي هي بالشدة الدجان ك. قرت آدي آذان وفر حسن هاي وأوضح الله باهي قبي وحبذا الله ريم هاي وحبذا جيدا بذا الله فولي waxaan malayn haya wax badan ninki shaqeeya wuxuu gaaraa guusha waxa ii muuqata guushi bilowgeedii waa dhameystir doonta hadii lahay idmo waa baahi la qabay oo maanta halkeedii la helay waxaan u aragnaa maanta dhagax dhiga nala dhagax dhigayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheikh Yusuf Hussein Madale oo noo dhagax dhigayo aad iyo aad ay u noo farxad gelinaysa anoo ku hadlaya magaca ganacsatada waa soo dhaweynayna wadadan waxaan ku mahadcelinayna nolo dhagax dhigaayo boqolkiiba boqol afar san saddex sano ayaa ku dagaalamaynay wadadan in la dhagax dhigo maanta mira dhalkeedii joogta dowladdana waxa ku codsanaynaa si garab leh inay nagu siido kaalinteeda ka qaadato oo wadadan baahida loo qabo eedaynil gaar ahaan waaxda loo weynaa isku xirta degmada wadadan waa aad u weyn ah muhiimkeedu ah wadadan oo baahideeda aad iyo aad codsi aan u keenay waxaan ka mahadcelinayna marka koowaad codsigii ajiibka u naajimay gudoomiyaha uma noo ogolaaday maanta inuu noo maxdhigo dhammaantaas waxaan la gudoomiyay waa maadsanta gudoomiyaha degmada Daynila ee gobolka Banaadir Cabdishakuur Abukar Macalin Roble iyo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankooda bogaadiyay isku tashiga dadweyne ee degmada Daynila ka hirgalay maanta waxa Ilaahay noo mutaqaan maanta waxa Ilaahay noo sahlay inuu maanta nagala soo qayb galo dhismaha wadada isku xirta degmada Daynila gaar ahaan waaxda Oodweyne waxaan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo dadkii soo agaasimay wadana gudoomiye sidaad ogtahay muddo dheer ayay dadka waaxdan degan ayay aad iyo aad isku abaabuleen naga war sugaayeen ayaguna ma ogeyna laakiin jidkan wuxuu ka mid ahaa jidadkii farakotiriska ahaa oo magaaladan ka harsanaa oo qorshaha noogu jiray inaan maaragtay dhisno waa ku faraxsannahay marka maantay inaan halkan nala joogtid aan wada joogno jidkaana la dhagax dhigo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa ku amaanay bulshada waaxda Oodweyne ee degmada Daynila isku tashiga ay sameeyeen isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay cid walba oo isku tashigan oo kala la timaada haddii aan la iskaashanin waxba lama qabsan karo far kaligeedna fool ma dhaqdo iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho degan ay bilaabeen hor iyo dib waan uga mahadcelinaynaa si gaar ah degmada Daynila gaar ahaan waaxda Oodweyne dadaalka ay bixiyeen ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan reer Oodweynena waa uga mahadcelinaynaa reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale maadaama ay noqotay waaxdii degmada Daynila ka tirsaneed ee iyadoo intii isxilqaantay samaysatay dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay kambanigina waa la soo heshiinay ee waddadii hanoola dhagax dhigantay yiraahdeen annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalka ku dhisa $1 qaybta ugu horeysa iyaga ay qaateen reer Oodweyne degmada Daynila guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne oo ku maasantay محمد إلى يونيفرسال تي في وديشو واتي داود يا القضب كاسة يا جوني جب جب وهاورك عالم كود سو سو كود داون يس استوديا تي في يونيفرسال وكل يهم مجال ده هرجي سوور كان واحد لسه عطين يس أنا جو في ساعة عبد الله هي أنت نكون مدرنا ورك ورك حاجة واحد كده تجي أيوه نبضي ورسن